waxaa maanta xilkiisii si rasmi ah ula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Cismaan Cabdi Sheekh oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u soo magacaabay wasaaraddaasi munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dawladda wasaaraddaasi iyo shaqaalaha wasaaradda ugu horreyntiina wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa ka sheekeeyay waayo aragnimadiisa siyaasadeed iyo waliba inuu gudan karo xilkiisa wasaaradda waa ay sharaf inaan halkan ku kulanno xafladan xil wareejinta iyo waxaan oranayaa kulli talo ku saabsan xil wareejintan kulli waxaan jeclaa ku dheeraan maayo wasiirkeenii halka wasaaradda ka tagay laakiin waxa uu sharaf ahay decision isagu gaadhay baa in wasaaradda ka tago laakiin waxa ahayd markuu decision ka gaadhay si fiican markii uu iskaga wareejin baa u fiicnaa intaas baan oranayaa taasi waa tuu isaga sharaftiisa ma garanaysaa habkiisa mustaqbalka siyaasadda oo dhan iyo ma garanaysaa hab maamulkiisa iyo u fiicnayd intaas waa inta macnaha mala siyaasadda iyo digorogashadeed waa masaalixna adduunyo wallahi ilaa waxa rasuulullah ma qasaba laakiin inta badan waxa fiican xisbiga aad ku soo caanamaashay inaad haddii aad la ku run yahay aad sharaf kuu tahay inaad la dhammaysato waxa kale oo awalan mahadnaq u jeedinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed axmed maxamed maxamuud siraanyo waan jeclaa anuu waqti badan ba inaan dee xukuumadda ka mid noqdo waayo waan ka soo shaqeynay waxaan idhahdaa waxaan ahaa social worker oo gaboosa wuxuu odhan jiray laba isugu kay qabta oo marna waxaan idhahdaa ka shaqee xagga dhakhtarka marna waxaan idhahdaa ka shaqee maad siyaasadda anuu liyo labadaba isku wad baan idhahdaayo wax weeyaan kala maarmi maayaan waa sida siyaasadda iyo dhaqaaluhu aanay u kala maarmin waxa weeye haddaad development ka fikri weydo waa waxda la yaabo mucjisaa anuu waan jeclaa inaan sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dawladda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Cabdi Daahir Cambud waxaanu yidhi maanta oo kale marka wasiirku dee uu iska dhiga adeego maanta uu iska dhiga adeego wasiirku waanu sheegnay inuu xilka tiriyo inuu baabuurkii dawladda soo celiyo in wasaaraddan aan la dhaawicin oo wasaaraddan waxa weeyaan marka waxaa la shaqeysaa afar hay-adood bil afar wasaarad afar waxaa la shaqeysaa hay-adood bil la shaqeysaa oo toosa afarta wasaaradood qoraalka ay kala qorteen in la dhaawaca maaha hadday aniga tahay hadday gaasimaha guud tahay iyo hadday wasiirka markaa jooga ay tahay mid waliba waa inuu ku wareejiyaa si nadiifa oo clear ah waayo anagu waanu baxaynaa haddaanu siyaasiyiinta nahay wasiirka waa la bedeli aniga waa lay bedeli agaasimaha guudna waa la bedelayaa laakiin shaqaaluhu way harayaan markasta shaqaaluhu way harayaan markaa shaqaalaha waxaa laga rabaa in aan wasiiradaas matalan tegayaa aanay wasaaradda dhaawicin runtiina waxaan jecelahay wasiirka cusub inuu insha allah yacni wasaaraddiisu ay noqon doonto wasaaradda dee wasaarad wax soo saar leh oo lagu faano oo maanta dhallinyarada faraha badan leh ee jaamacadaha dhammaysay ay ka qayb qaadan doonaan oo ay noqon doonaan dee maxaa la dhahdaa muraayaddii mustaqbalka Soomaaliya ogaalkayga runtii xiriirka uu la leeyahay madaxda dalka shaqada uu hayo runtii waxaan aad u rajaynayaa insha Allah ta'ala shanta soo socota iyo in ka badanba inuu noqon karo mataqaana wasiir ka mid ah wasiirada Soomaaliland waxa xiriirka wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.